شركة جولها واتشي قران وحا ونقضي مد لغو كالتغي وأحمد بوذيبي وحا ورع الديار دي سيحد دانا وحا وكدوري ايربوت في مغالدة مقدشو يسو اهدي مغالدة كسمايو شركة سوا وساقات اقاقي كدي ملكي يسفهم وعين مدحوينها جمهورية فدرالكا يا سوماليا ايو قاعد كبدا مدحوينها مملكة بلايدة ومدحوينها لسفتي ساعة الصبح هورا أيا وحلا شيء إن ديارات شعبها وكبح يسي مجالد مقدشو ونسو حتيك اسمعيو أحمد مذهب وهورا كفورا dadka ayaa ku arkay isagoo soo galay aeroportka magaalada Muqdisho isla markaana sii raacay diyaaradaasi lama oga waxa ay sameyn doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku haray magaalada Muqdisho inay soo saari karaan war saxaafadeed iyo inay iska aamusi karaan tani waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba shirkii 4 Abriil la fadhiyay ee la isku mari waayay Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shaqeynayay muddo 2 bilood ah in la isugu yimaado Axmed uu dhabarka ka jabiyey isagana tagay waxa uu ka hor yimid Axmed Madobe qaadana waayay sida la caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay inuu doonayo dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod taasi oo marnaba ka dhaadhici weysay waxa uu dalbaday in madaxda maamul goboleedyada loo madax bannaanayo doorashooyinkooda ay soo qabsadaan kabacdina tan dowladda federaalka ee Soomaaliya la isugu yimaado taas beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay in doorasho qof iyo cod dalka laga qabto muddo hal sano oo muddo kordhin ay madaxda maamul goboleedyadu qaataan lagu diyaariyo guddiga doorashada iyo waxyaabaha sida loo qaban qaabaynayo taasina Axmed Madobe waa uu iska diiday maadaama ay hore muuqanaysay muddo dheeraad si la doonayo in lagu carqaladeeyo hannaankii soo laabashada mowqifkiisa adag awoodeed saddex waqti oo kala duwan oo lala fariistay marnaba waa laga dhaadhicin waayey damaca ka socda fila Soomaaliya waxaan rajaynayaa in Noofembarka soo socota oo beri ay ka dhiman tahay uu qabanqaabada doorashada Jubbaland ka bilaabi doono magaalada Kismaayo isagoo ay cadda inuu ku soo laaban doono fila Soomaaliya waxay ka dhihi doonto sida doorashadaasi u qabsoomayso iyo qaabka Axmed Madobe uu sameynayo lama garanayo hase ahaatee waxaa muuqata inaysan wanaag u kala tegin lagana filanayo dhanka Axmed Madobe in wanaag uu ka yimaado walo ay suurtagal tahay in 1-1 mar kale ay raadiyaan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaano isdhuldhigga iyo in uu qofka waxyaabaha uu doonayo si macaan ama hadal ah uga dhammaysto dhanka kale mucaaradka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre iyo cabdiraxmaan cashakuur ayaa si aad ah waxay u taageereen mowqifka axmed madobe oo shirka uga baxay iyaga oo sheegay in uu yahay mowqif aad u wanaagsan ayna bogaadinayaan inuu iska diido wax ay ku sheegeen qaladaad uu gelayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya kaasi oo ku saleysan asalkiisu muddo korsi madaxda dowlad goboleedyada saddexda ayaa kusoo haray ayay waxay ugu baaqeen inay ka haraan tareenka ku socda waddada qarda jeexa ah ee aan la hubin meesha uu tegi doono waa sida ay qoraalka u dhigeen xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ayaa waxa muuqanaysa in isbeddel weyn uu ku dhacay sicid dari oo Puntland hogaaminayay hore uga maqnaay fila Soomaaliya iyo weerartashigeeda hadda waxaa ku biiray Axmed Madobe waxaa suurtagal ah inay ku biiraan madaxda kale ee maamul goboleedyada oo ugu horreeya lafta gareen oo asagana tabashadiisa aad iyo aad baryahan bannaanka ay ugu soo baxaysay haddaba wixii warar ka soo kordha halkan ayaa kala socon doontaan saaxiibada u shaagare furugare bartana ku leenahay barnaamijyada.